waxaa qabta magaalada Hargeisa si ballaaran loogu soo dhaweeyay xulalka kubada cagta ee gobolada Togdheer iyo Saraa, kuwaasi oo ka qayb galaya tartanka maalinta berri ee magaalada Hargeisa ka furmaya. Waxaana si ballaaran u soo dhaweeyay isla markaasina ka qayb ahaa soo dhaweyntaasi loo sameeyay ciyaartooyada gobolada Togdheer iyo Saraa, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda oo isugu jira isuduwayaal iyo guddoomiyeyaal iyo sidoo kale agaasimayaal. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhaweyntaasi ka qayb ahaa, iyagoo dardaarar iyo waanooyinba u soo jeediyey ciyaartooyadaasi ka qayb galaya tartanka magaalada Hargeisa maalinta berriyaha ka furmaya. Noo farxada haddaan hay isuduwa wasaaradda ciyaaraha gobolkii Togdheer oo caafimaad qaba oo sanacad iyo sharaftii gobolka Togdheer kusoo noqotay. Haddaan hay wasaaradda ciyaaraha maanta waxaan taaganahay guul, gobolkii Togdheerna guul buu taagayay. Waxaanu rajaynaynaa wasiir iyo guddoomiye inaan maanta koobka halkaa kala noqono. Hargeisa heer wasiir iyo heer gobolba aad iyo aad baa uga mahadsantihiin soo dhaweynta. Runtii waa maalin qiimo leh, annaguna waxaanu runtii wadnaa dhallinyaro jabsan, habaysan, diyaar u ah inay matalaan gobolkii Togdheer. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen aniga iyo tiimka ka socda xulka gobolka Togdheer ee u safanaya ciyaaraha qaranka ee furmaya berri oo 8-20. Waxa maanta sharaf noo ah, waxa maanta qiimeyn noo ah, waxa maanta bogaadin noo ah inaanu keenay dhallinyaradii gobolka Togdheer oo xul ah oo aan kala lahayn kana caynkaas iyo kana caynkaasa ee ah ku walaaloobay sidii horeba u dhici jirtay adinkooda ku walaaloobo dhammaanta ugu faraxsan imaanshihiina isku dubnidiina iyo sharafta iyo quruxdeeda ka muuqata. Runtii gobolka Togdheer taariikh ayuu ku lahaa ciyaaraha Soomaalilan. Waxaan rajaynaynaa taariikhda maanta inaad soo noolayn doontaan. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa xulka gobolka Togdheer oo aanu leenahay ku soo dhawaada caasimadda Hargeisa, oo aanu ka rajaynayno inay halkaa ku soo bandhigi doonaan cayaar firfircooni iyo muxuu ahaa wanaag iyo ay ku jirto. Waxaa dhammaanteenba farxad inoo ah in aynu galabta halkan isugu nimaadno annagoo muddo 3 bilood ka badanba runtii sugaynay galabta oo kale inaynu halkan isugu nimaadno. Waa ilaahay xamdigii idinkoo dhammaantiinba nabad qaba oo tababar wanaagsan soo qaatay oo soo diyaar garoobay oo midaysan oo mid ah inaynu galabta halkan isugu nimaado. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhaweynta ka qayb ahaa ay dhankooda soo dhaweeyeen xulka gobolka Saraa, iyagoona mas-uuliyiinta dhankooda dardaaran iyo waanooyin siiyey xulka gobolka Saraa. Mahad celinaya soo dhaweynta qiimaha leh iyo mugga iyo miisaanka leh ay nagu sameeyeen maanta galabta duleedka magaalada Hargeisa. Casatadii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo gudiyadii faraha badnaa ee ka qayb galay arrintaa inay maaragtay gacan ka geysteen koobka iyo ciyaaraha laga furi doono maalinta berrito garoonka Hargeisa inaad guul ka soo hoyin doontaan. Galabta farxad weyn bay noo tahay inaanu idinku soo dhaweyno oo xulka gobolka Saraa aanu ku soo dhaweyno caasimadda Hargeisa oo ay ka qayb geli doonaan muxuu ahaa xulka kubad cayaarihii tartankii. Haddaynu gobolka Saraa nahay, cayaaruhu waa badan yihiin oo cayaaraha kale waa ku wanaagsan, cayaaraha siyaasaddana meel wacan baynu ka galla. Maantana waxaan rajaynayaa inaynu cayaartan, cayaaraha kubadda ama cayaaraha kala duwan, meel wanaagsan ka gallo. Waxaanu aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynaynaa oo aanu soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xulka gobolka Saraa oo aanu mataana nahay, laba gool oo sixigana aanu nahay, aanu jecelnahay baashu inuu halkaas ka daadigto, aanu jecelnahay koobku inuu halkaa ka daadego, oo hadday qaadaanna wax noo ah, haddaanu qaadana wax u nahay. Inta caawa idin sugaysa iyo habeen dambena waa ka badanta. Gobolkii Hargeisa oo dhan baa idin sugaya, waa la idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad waxa loo filayaa, ciyaar wanaag baa la filay. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Girra, Eryal TV, Hargeisa.